صندوقه مغالده مقدسو غدوميه ku xigeenka arrimaha bulshada gudoomiyaha ay degmadiisu hooshaan furitaanka suuqan weyn ee quruxda badan ay ka socoto ee gudoomiyaha degmada Daniel gudoomiye Jaafar gudoomiyasha degmooyinka nagala soo qayb galay hooshaan maartay baaxada weyn ee baaxada saxaafada ka qayb galayaasha dadka maartay ninka leeyahay ganacsatada dadka maartay ka socday hay'adda maartay dhismaha quruxda badan oo sameysay dhamaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh salaanka bacdi aad baan maanta runtii ugu faraxsanahay inaan joogno suuqii degmada Daniela oo suuqaasi caalamiya loo dhisay laga shaqeeyay muddo maaratay ninka la yiraahdo waqti laga fikiray iyo dhaqaale aad u tiro badan la geliyay aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta furitaankiisa joogno waxaa la yiraahdaa bulshadan degmada Daniela suuq meesha ugu dhow waa 3 kilomitir iyo ka sii xagga marka waxaa muddaa in bulshada haddii noqolay shaqo abuurka iyo haddii noqolayd sahlanaanta qoysaska degan halkan inay meel dhow ka adeegay karaan helaan waxay ahayd baahi runtii waqtigeeda ku soo aaday in ay waqtigeeda ku soo aaday suuqa waqtigiisii ku soo aaday waxaan rajaynaynaa in suuqan oo dadkan ay aad uga faa'iideystaan gudoomiyaha degmada iyo degmaduna ay aad macnaha isaga kaashadaan sidii suuqan nadaafadiisa iyo amnigiisa runtii gacanta lagu hayn lahaa loo ilaalin lahaa bulshadaana inay ka faa'iideystaan looga shaqeyn lahaa insha Allahu ta'ala ku dheeraan maayo insha Allahu ta'ala waxaan maaratay ninka la yiraahdo ku soo dhaweynaya gudoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada Muqdisho si uu kalmadiisa halkan uga jeediyo.